كلنكن لبا جيسود كي قدها قصرقة مدحتو يدا كل احمري ودي دا كتلا بحين تسحر برر كهير قرن نيودوان مقعابي مدحوين الزلايو ايو سراكيش اسرسره اشركة دا اسكارسين تحاسرقة تلزم جروب كلنكنو ساعدة بدن قاتي ايا ديرد لغو ساري لغو نقر فيي وقتك اغو هابون اشركة دا تلزم اغو ديار جروبي كرتو قوان كي ايدوان كسو سارتي حكومة دا سوماليلان ادهيق saadka ee isku gudiro lacagaha markuu kulankani soo dhamaaday waxa warbaahinta faafahin ka siiyay ujeedada kulankani iyo wixii laga wada hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi iyo gudoomiyaha shirkada Telson Group Cabdi Kariin Maxamedi waxaan isku raacnay laba qodob koow in go'aamada xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo shirkada Telsonna ogolaatay in go'aanka la fuliyo laba waxaanu garwaaqsanay in shirkadda Telesom adeegga saad muxuu ahaayay abatinkoodii ahaa in waqtigii 8:40 saacadood aanu u qabanay uu farsamo ahaan ku yari inay sistemka bedelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan waqtiga la jaangooynayo in sistemka laga saaro muxuu ahaayay wixii boqolka ka yar iyaguna proposal ayay maanta hadee noo akhriyeen way noo keeni doonaan annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumadaha la tashanaynaa sida softwareka iyo sistemka waqtiga laga saari karayo. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayay shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in waqtigu ku yar yahay waqtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubarada kaashano. Dhinaca kale waxa halka aanu ka caddaynaynaa shirkadda Habshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamada ku aqbalayaan. Haddii ay baydmayo dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa shacabiga Soomaaliland. Waxaanu u caddaynaynaa ujeeddada waxaan looga gol leeyahay inay tahay in lacagteen aynu qiimo u yeelo, lacagteen inay shaqayso, muwaadiniinta waxaan ku dhiirinaynaa lacagtooda isticmaalaan adeegga saad iyo dahab dowladdu ma xirin. Waa caddaynaynaa arrintaa iyadaa farwaaweyn baanu ugu dhigaynaa shirkadahaas muxuu ahaa Telesom iyo Dahabshiil. Adeegyadaasi waa shirkadihii ugu waaweynaa waddankan, mas-uuliyad baa xukuumad ahaan naga saaran ilaalintooda. Adeegyada saadka iyo dahabka lama xirin wixii $100 ka weyn siloodiiba u shaqaynayaan. Wax loogu iibsan karaa, wax loogu kaydsan karaa, waxay ahayd lacagta intaa ka yar in laga saaro sistemka. Ujeeddaduna waxay ahayd lacagtaasi waxaa halkeedii gelaya shilinka Soomaaliland, baska in lagu raaco, muxuu ahaayay hudheelka wax lagaga cuno, shaaha lagu cabo, kabaha lagu baalashaysto. Nuxurka ugu weyn waxay ahayd in lacagta Soomaaliland ay hesho fakaag ay ku socoto. Laxajacladiin baa isu kaaya keentay oo iyana maslaxaddii shirkadday difaacayeen anaguna maslaxaddii qaranka iyanu difaacay. Waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aanka uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxa kale aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegayaa oo uga gudbinayaa in adeeggii wax isbedeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doono iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dowla yeelan doono. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Urantii toddobaadkan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay go'aamo adag dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka siiba adeegyada lacagaha ee lagu kala xawisho telefoonada ee saad iyo dahab. Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.